dadka gobolka gabiley waxa ka mid yihiin dadka reer Soomaali oo muwaadiniin reer Soomaaliyeen dalku wuxuu leeyahay baan leeyin reer gabiley anagu waxaanu nahay xisbiga wadani xisbiga wadani waxaan ugu jirnaa inuu matalayna sida xildhibaanada qaranku iyagoo qaranka matalaya in walba adana gobolkiisa u matalayo de gobolka gabiley baan u matalaynaa waxaan uga dhex aragnay danta gobolka gabiley oo taasanu anagu xisbiga wakiil kagana xukuumadduna daaladhacay la daaladhacay si marin habaabinta bulshada ay ku wada ee doorasho diidka yaanay waxyaabaha qaar ugu soo gaban ilaahay baan idinku dhaariyey arrinta dalka taalla waa arrin doorasho ha la galo iyo yaan la gelina weyaan horta qasadka koobaada la isku haya madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha dalka dadka ku marin habaabinaya laba doorasho doorasho sharcigeed iyo wixeedu dhan yahay iyo doorasho wax alla xataa wixii lagu kala saaraya aanu jirin ummadda maalin walba la soo hortaagan sanay u kala horeeyaan doorashada madaxtooyadu go-aan maxkamadeed ayay ku cadiimantahay ku muddaysantahay wax walba iyo sharciyadeed iyo xilbu ku dhan yihin maalin walbana doorashaan xilligeeda gaaran buu madaxweynuhu ku hadlaa ummadda ku marin habaabiya dadka reer gabiley waa dad isbedel doona waa dad nidaam soomaaliduna waxa koobaada ay taqaanay ka dheregsan tahay waxa weeyaan ninka marka koobaada la dooranayo dadku boqolkiiba shan iyo toddobaatan bay ku doortaan marka labaadna boqolkiiba toban iyo wax ka yar baa lagu doortaa madaxweyne doorashada galo si wanaagsan u wareeji baan kulana boqolkiiba tobankii lagu dooranayo marka dambe waa kuu diyaar marka hore boqolkiiba shan iyo toddobaatan lagu doorto boqolkiiba shan iyo toddobaatan waa marka hore adiguun maahe waana madaxda soomaalida dhan baa saas ummaddu isbeddel bay doonaysaa waxa weeyaan haddaan in yaroo kale kusoo noqono gabiley waa meelaha dalka maanta ugu burbursan bay ka mid tahay ee saddex adeegoo ummaddu isku dhaaftay aanay midna haynin gabiley biyo ma hayso caafimaad ma hayso waxbarasho ma hayso waa meelaha ugu liitay ka mid tahay waxa weliba taasii dheer gobolka gabiley degmooyin buu maamulaa degmooyinkii uu maamulayay ee allay bada lahayd ee wajaalo lahayd ee arabsiya lahayd ee agabar lahayd ee geedbalaad lahayd waxay wuxuu sulduuban yihiin magaalo madaxda gobolka gabiley oon wax adeega hadday hooyada mchka geedbalaad ama agabar ama allay bada joogta hargeysaa loo qaadaya ta gabileyna waxba kuma dhaanto gabiley baa loo qaaday waxa loo qaadaya hargeysa